ويلي حتى مكو فكر إن كان بقى دي خو دي لا حتى مسدينا أدي ولا دي لا أبكو ويا أبكو يسوى ويلي والد يسوى وعز جالسين عدس ليس نملها مرق واحد بقدرته الله كوين واحد بنقدرته الله يكون دعان أدي يو ولد دي ليو أو دي بحاء يو إيو مرك سيدنا الله شيء مرك ويلكي يركا أبوه ويا هاي عنق مرك إن توري كل فتي هذا أرجع عليها يا كنا هذه حافظا أو حافظ السر جدود دقمدو وابري جبل كبنادر كدي مرك الله شيء إن ويل أن يرى وهلكن كود دلي أبوغيس أو لقوا مع عبيد جريم محمد نور. دل كان أيا وحلا شيء إن ودعي ساعات كور سلام كان أبوغ اللو أديك سدي توري وحنا للشيء إن شخصي دل كجست وها نن لن يرى أو لقوا مع عبيد جريم أسامة. قري هذا وحري هاي أو إلا هذا عد كجرت جدها مجرت أيا للي هاي وحنا للشيء إن مركو فلكن دعي قري وكسرنا ين ويل كي أبوغ كل جس. dadada halkan ka dhacda ayaa fajac ayaa markaa ku reebtay dadka halkan degan waxayna aad uga naxeen falka lagu geystay allah u naxariistay awoogi waxana la tilmaameen awoogu waa hanin qurba jooga isla markaana muddo kooban joogay dalka qaar kamid ah dadkii deegaanka ayaana la hadlay waxayna ka warbixinayaan sida dhacdada u dhacday walaa horta caafada wax ka dhacay horta wax oo dadkeenan ku naxeen waaye qof filinaysan ma lahan saaki waa hurdaay hurdadan kasoo kacnay caafada buuq aan kusoo kacnay markii banaanka iimaanane qofkii oo dhaawac oo isbitaal loo sii wado bas aan aragnay inta kale gudaha ka dhacay wax gudaha ka dhaco ah dhacdo aan maqalna mala anay waa joognay joogitaanka inaad gudaha ku jirnaa ku dhaawac soo baxnay ninkii oo isbitaal loo sii wado aan arknay usaam waa fiicnay hadii oo macnaa qof oo hadda isdhaay mala ninkaas wax xaleenayo qof had ku fikiraa mala ninkaas wax sameeynaayo malahan laakiin macnaa qadartiina iska qoran tahay ويلي حتى ما كنت فكر اني كان ديقو ديلا حتى مسدين انا راجل ديلا كبر يا شيخ ادي ولا ديلا ابكو ويا ابكو يسوا ويلي والد يسوا وعز جالسين عد سديسنا مالها مرق واحد بقدرته الله كوين واحد بن قدرته الله يكون دعان والله من ديوانو ما ديلك من ما ما قف اسو دابع ولا سي ود بس ارك واخ كلمه اركين قرمه ما قشين ميديا والله مركي اساس الاسبيتال كلو جي افتر صدن دقيقه كدب waad intee la soo dhaaha xaafada walsoo walaa door meel miya mindida ay ka gaartaa maqle door meel waaye adii mala tiri kara xitaa odiga anaga diriskeenu ahaa marka allah u naxariista saakidii hore marka haddaan waxaan ku soo toosnay odigii oo la dilay oo dhiigbaxayo iyo marka sidii loo sheegay marka wiilkii yarka awooga uu yahay cuniga marka tooriix ku dhiftay marka allah mustaan odigi walaal ardi waxa loo qaaday isbitaal loo qaaday marka hadda waxa la soo sheegay inuu geeriyoodi la soo sheegay usama qof waran buu ahaan isbitaal ma yaanu guma walneen waali kuma ogeyn anaga kale wixii hoosaad oo jir ma sheegi karno laakiin se yarka yar iska deganow ah soo dukaanka markuu kasoo adeegaayo masaajidkiisu iska aaday marka ma naqaan se kale se wax u jiraan ma naqaano ila allah mustaan laakiin saaki dhacdadaas dhacday waya maxaa ka tilmaami kartaa ninka odiga nin fiican oo ahay maasha allah diris fiican oo ahay diris qofkaas oo kalmo ma la helay qofkaas oo kalmo waa bari muba ka soo baxay nin iska wax u ahay ahlus salaad ah gurigiisa uu iska galay uu iska baxay uu iska galay uu iska baxay maasha allah marka waa iska qorneyd qadirta iska qorneyd waya marka dilka waxa loo adeegsadaa ama qashay dilka waxa loo adeegsaday toori toori min diya loo adeegsaday dhacdooyinka noocan oo kale ayaa buundooyinka gabadambe ku soo badanaya gudaha magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxaana la maamaha amniga dawladda federaalka soomaaliya ay noo xaqiijeen in usaamo ahaa wiilka falka geystay ee gacanta ku dhigeen cadaanadana la horgeyn doono ana soo manashabe la tv halka dhacdo ay ka dhacday gobolka banaadir internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah